ورحمة الله وبركاته. ugu horeyn aad baan idin salaamayaa dhamaantiin kulankan dheer ee aynu dantii qaranka iyo dantii gobolka Sanaag aynu kaga wada hadlayno oo duluucdiisuna ay tahay inta badan laga hadlayay odayaasha idin sheegeen waxaanu u soconay dhawsha ballaaran ee wadada Ceyrigaab Burco horti mashruuca ugu ballaaran ee dalka ka socda maanta waa laga waramay xaaladiisu halkay marayso si xawli ah aad iyo aad u yidi dilale buu socdaa meel fog oo aan markii hore dil lahaa suurtagalba maahan waa laga soo qaaday iminkana shaqo culus baa ka socota runtii inta dhulka ay maraysa ee buuro iyo banaano iyo togog iyo dhibaato ka waraysaan hawl yaro de markiiba inta wadal cagafcaf leeriyo la dhameynayo maaha waa hawl dhabaraday iyo dhaqaale iyo adkaysi iyo aqoon iyo dadaal u baahan waa taa arkaysaan imika laga warramayay xaaladda dalka ay marayso meel fiican bay maraysa waxay sabab u baahan tahay in dadaalka oo dhan la isugu wada geeyo laga midho dhaliyo siday u noqoto wada dhammaystiran insha allahu taala waxay ku dhammaystirmaysaa waxa weeye waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan waa dhaqaale dhaqaalaha imku socotana qaramadii dibadda laga keenay iyo waxyaabo marka laga reebo dhammaanteed inta kale waa dhaqaale dowladdu bixiso marka qaaraanka dadka Soomaaliland gudaha dibadda ay bixiyaan lagu darana boqolkiiba boqol waxay noqonaysaa hantida dadka Soomaaliland bay ku socotaa waan deeq bixiye ku jirin aan dowlad sheeye ku jirin waan cid kale ku jirin hawsha intaa leeg Soomaaliland baa dhabarka u ridatay waana shaqadana waa la qaybsaday oo maamul hadday tahay iyo farsamo hadday tahay iyo aqoon hadday tahay iyo dhaqaale xoogis hadday tahayba dowladda la wareegtay laakiin dadweynaha reer Soomaaliland oo reer Ceyrigaab ugu horreeyaan dhaqaalaha waxba lagu qaybiyey markii dhaweeyda Maxamuud Aadan dhari hadlayay anigu waxaan maqli jiray af maakhiri baa lagu hadlaa markuu yidhi hadalka bilaabay yidhi reer Ceyrigaab wadadii aawadeen ayaan wasiirka idinku aawadeen baa wasiirka idinku wareejinaya iyo markii dambe qaadhaankii eegay iyo wixii wadada idinka soo gaaray waxaan hadda af maakhiriga la sheegay waa sidan uun waxa maalintii halkaa laga xaflada weyn lagu qabtay beerta xurriyadda ee Ceyrigaab oo dhammaysu timi muddo oo dhan way daawanaysay oo meel kasta waa laga daawanayay xoolihii meesha ka sheegteen weliba de xoolaha waa meelaha xoolu fadhiyaan weeye gobolka Sanaag waxaa la yidhi wadadii oo dhan dimaantaasay dhammaatay 15,000 intaas oo geela 6 kilomitir de waxaan laga yaqaafay inba maalintaa sheegtay xaalana markaan guddidii wareysanay wax yaroo kilomitir 1 kilomitir noqonaya bisnees ayaa naloo sheegay markii aan markay xaalad caanka noqotay dib baan isugu noqono waxaanu wareer tiberigii waxay ahayd ninkii jibooday iriye masaajid buu yimid markaas la leeyahay masaajidka laba qaalmood ku yaba hoyo suuraniga soo arkay dani kale inaan waxba islaahay oo ninkan de markaas mid kale yiri waan anigu rubad runan haya rubad runa intu jeebka gacanta galiyay marka waxaan sidoo kale taa fara badan lahayd in dambaysay baan tiray Ceyrigaab rubad runa is weydiiyay wax aad iyo aad iyo aad u fudud marka dhaqaalaha loo eego xoolaha loo eego tirada dadka population loo eego beelaha loo eego oo aanu qaybtii hore ugu tala galay aanu 45 cisho ku soo ururaysaa baan idin soo qorsheen Fatih Cabdiraxmaan tan la sheegay $350,000 wey $350,000 wax laga yaabaa in la badato marka saa la yiraahdo laakiin waanu sii jijibin marka waa la bixiyaa magaca la bixiyaa kaambeynaha la gala doorashooyin baa la gala sida wax loo bixiyo waa la yaqaanaa marka dadku ficiltamayo wax badan badan buu bixiyaa laakiin marka matalan 1,500 oo neef ay deegaanka ballaaran ee tusaale ahaan Habar Yunis bari oo kale kusoo beegmaan
ama habar jiclo bari oo kale ku soo beegma ama afar tabeelood ay saaso kala mid ugu soo beegma Malley Axmed iyo ama Malley Axmed ku soo beegma ama Warsangeli ku soo beegma dawa garanay san kunish ma qoro ne faare xira qoray ku jiraan di soo saas la garanay ya marka la yibiyo neefki kun iyo shan boqol oo konta doorar lagu qaybi lagu qiimeeyay shan toddobaad ku bay noqonaysa deegaanka intaa leegay ballaaran laga yaabo inuu intaasoo suldaan leeyahay ee intaasoo caaqil leeyahay ee ilaa iyo toban meelood ama shan iyo toban meelood ay magta u kala bixiyaan ee kun iyo shan boqol oo arhiyay kusoo hagaagay waxaan is leeyahay toban cisha lagu keenaya aad bay u fududahay sidaas baan usoo jijibinay waxaan hadda mas-uuliyadda qaadi doona oo nagala wareegi doona hawsha madaxda dhaqanka salaadiinta iyo boqorada iyo cuqaasha jiif caaqilada iyo inta ka mas-uulka waxaana hawsha idinla jooga oo gacanta ku haya guddidii qaadhaan ururinta wadada ceergaabo ee heer gobol oo salaadiintuna guddoomiyeba ka tihiin oo uu boqor ka guddoomiye yahay waa hawl aad iyo aad u kooban marka had yeeshee dadka marka xamaasadda siyaasadda ay ku jiraan waxa wax ka badan bay ururiyaan laakiin had yeeshee marka horumarinta iyo nafta iyo waxyaabaha nolosha taabanaya waa la wareegaa malaha dadka siyaasadda abaabula baa ka xamaasad kulul malaha dadka kale oo ka xariifsan baan u malaynaya tusaale ahaan doorashooyinkii bari wata golayaasha deegaanka dalka oo dhan soo qaad malaha afar kun oo qof baa ka sharxinaa dalka haddii la yidhaahdo gobol gobol loo qabiyo degmo degmo loo qabiyo magaaladoon kale waxaa laga yaabaa ama magaalooyinka kale la mid ah inay ka sharxinaa in laba boqol oo qof jilib waliba wuxuus lahaa yaad dhicino haddaad dhacdo waad gubabaysaa oo reerkiina dib dambe loo arki maayo dabeedna waxaa laga yaabaa xubin gola deegaan inay ku baxday boqol kun oo dollar mabeentay baa taas xubin gola deegaan soo baxaya hadduu doono qaar ay dhaceenba waxaa laga yaabaa inay laba saddex milyuun oo dollar ku baxday doorashadii golaha deegaanka ee berigii dhowitaanu galay magaalo walba xamaasadda intaa leega la geliyay dadka sida looga qiiraysiiyey wey nin walba geeliisiiyo xoolihiisiiyo dibaddiiyo qurba laakiin marka ay naftii tahay ee waddadii tahay ee caafimaadkii tahay ee umusha ee qofka dhakhtar lagula cararayo ee dhaqaalihii iyo noloshii dalka oo dhami ku xidhan yahay ee ay waddankii ceergaaba go'doon tahay ee la yidhaaha waar shan iyo toddobaad kun oo dollar ku soo daro qabiil intaa leego qabaailkii waaweynaa ee dalka ka mid a oo kun iyo shan boqol oo neef arhiya dee waxaa idin ku soo baxda afar cisha marka waxaan idin leenahay sida aan usoo jijabinay iyo qorshaha shan iyo afartan maalmood aan u qabano waliba muddad inaydu kumaanu yarayn shan iyo afartan kaa kadibna waa idiin imanaynaa oo idinku soo noqonaynaa cid baan insha allahu idin soo diraynaa xafladdii laydinkala wareegi lahaa unbaanu diyaarinay hawsha iyo xilka iyo mas-uuliyaddoo dhammina waxay fuulaysaa odayaashiina salaadiinta dhaqanka iyo cuqaasha iyo guddida oo iyaduna ku daba socon doonta shan iyo afartan kaa kadib eeg saddex boqol iyo konton waddada waxba kama aha waddada waxaa ku baxaayo malaayiin dollar malaayiin dollar baa ku baxaya waana waddada intaa laga arkaysaan laakiin dee waa in waxaa la isku darsadaa waxaanu isdhi waa wixii hore soo bixi waaye maxaa suurtagal ah ee soo baxaya kontonka kun ee haray ee kale saddex boqol unbaan idin sheegna kontonka kun ee kalena waxaa ka mas-uula suldaankii maalintii lixda kilomitr ka sheegay aad bay uga yartay kilomitrna maaha suldaanintuna waa nus kilo ya nus kilomitr ya ma waxa aad iyo aad u yar marka waxaan idinku soo gebagabaynayaa waxa weeye maalmihii dhoweyto intaan lay magacaabin maalmo yar ka horreeyay t v-ga waxaan ka maqlayay idinkoo dad badan oo reer ceergaabo aada waddadii u canaananaya waddadii waa taagan tahay waddadii socon mayso waxaan islahaa xoolo badan badan baa ka maqano lacag badan bay bixiyeen waxay isleeyi war wixii naxagay ku maqnaydo canaan bay canaan canaanahay
ايضا شيلين باب حينو انت يريد قد دونو شيكتي بو يعني وميشنا اي كوب حدين ملايين دولار وحا سو عنانا دي لفتي دو ميدو لهاين اي مكا مركا لعيتا بحسان اي حولا بحسان مركا سا عنانتا بلابي دونتان هدي الله كدو اي مكا سي اندوها اوارد بيدك يدي سوو دي ايجي لنا عقربها لغا مدايرين شغب بدن با لغا سوو قبتي لكن داد كي قداد شوغي اي هانتي دا هايستي اي حولا هايستي ايا دهوشو دعوه لقبيت هاي هذا الكا ايو حوشو دا نيدي كانو دكسو ولي چرينا عقاشة ايا سلا الدين تايا بقرادة انا هوشا انو اقام مسولة سيدا او قيب ساني ساني سيدا قدية او قصار ساني سيدا شاني هفرتكا عشو هوشا انو قسو قبق قبين سان حلقية دي كانو دكسو بينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته